السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام صحبت كحرين جنال كينا فرتون هابي فاميلي قلبي فرعيني سافيا سودوا هذا صحبت صهرنا وبرتين ما أنت مليون أنا هار ما أنت مليون كليات أمل تاين مصواف إسابة فريعة صحة فريعة أصحابي وين سلام دمان أنت كحرين جنال كينا ميت كنوع سب سبسكرايب نور لايك سودوا كومنتي كني وسوا أمان الله إسامان يا intorno lo joogtan dewas naqana isla oo joogtoona minkiin waaye asxaabta soo dhawaad maanta muhiim kaliya la soo fadhiisay total opportunity meedaha kay ka baxday waa isweydinaysiin wax waliba aniga ni sheegay ani intani ho fadhiyo wax dhan raadinaysiin anaanay taltalma ni tutulma waran ku dhahay web hadalkii ahaa isweydii asxaabey waan salaamay horta dhamaantiin inta janan ku xiran kaftan aad la soo galay sawri maanta milyuun kaliyad maxaa soo fadhiisay inta isweydiinaysiin horta asxaabey saa channelkii hore uu sheegay fartuun xalaaweyna xanuunsaneed jacwaja jir aadam isbuuca ehbay xanuunsaneed alxamdulilah hadda way caafimaad qabtaa waxaa uu mahadcelinayaa subxaana watacaala asxaabey todobaad camle xanuunsanta darajan kee soo galay hooyadii xanuunsan igu soo duceeyeen nahay waa igu soo duceeyeen dhammaantiin waa mahadsantiin inta qalbiga iyo niyadda noogu soo duceysay inta commentiin noogu soo qortaba dhammaantiin waa mahadsantiin aan dhahayaa maanta miyuu kaligeed furtu maalmaha adi ka maqnaynay muddo todobaad kulameysii maqnaynay xanuunsane todobaad ma nigu maqnaynay 5 days amalayna aniga xanuunsaneed hadda alxamdulillah way fiican tahay habeen horey horto todobaad xanuunsaneed way caafimaad qabt xoogaa way iska fiicneed habeen hore xalay maahayn habeen hore xoogaa xanuunsatay habeenka waa ku dhafray ani iyo isla soo jeednay subaxdi waxaa la miisaan ku jooga dhaqtara aasanahay oo asracna niyaada dhaqtara aadnay dhaqtarki daawo noo soo qoray xoogaa wuxuu dhahay marka qabowbaa ku hayay qabowbaa ku galay naqas aa ku dhigay ahaa neefta dhibaysa awel qabooba qolo dhaheed daawoyn uu soo qoray kiniiniyaal wax adiga waa soo qaadanay guriga imaanay maalintii subaxdaa baxnay maalintii soo laabanay adiga dowladda camal guriga imaanay waa qadayna markaa qadayna waxay dhahay kiniiniyaal iyo waxay ashroobi wuxuu ahaa usoo qoray aa cunayaa way cuntay markay cuntay allahu aclam maxaa dhacay kabaxday kaniiniyaashii bo way buu dareenba wallahi bilaa inay cunto ma ahaynaa lahay waa cuntaye bismillah nin kaniini nuucan soo siyaadaha bismillah adi kaniiniga way cunto muddo 2 saac naqas ka dhab bismillah waa laga naxay wallahi ani iyo horta dhammaan familka waan ka murug inshaallah alxamdulillah ya subxaana watacaala iskunatina caafimaad dhammaantay sida hore way dhaantaa way caafimaad qabtaa alxamdulillah asxaabta qaaliga idinka walaalaheeda idinka asxaabteedii idinka familkeedii waa usoo duceynaysiin inaa usoo duceysiin rajanaasi mar horeba usoo duceyseen haddana ilaahay noo caafi walaashale muddo 2 saac zaida loo hayay gurigay joogta kaniiniyaashii cunto way ku darsantahay waa yaaba ani keligee la joog wax aa sameeya ah kuma gabadhi naqas ku sii dhowo yaale dhab waxaa istahaybo kaniiniyaasha way tan badan yihiin camal abaayo mami muniira la hadlayaa dhahay fartuunta kaniiniyaasha way buu dareen oo malena lindanaan siyaale dhaa lindanaana umiiro waa siiyo wax jabooyo ama saan dhahooyo malahan gabadh way sii zaa'ida sii noqono saan naqas ku sii dhowooya bismillah waaya wiilka walaalkeen hawacay waxaa ku dhahay war fartuuntiya xanuunsan kaale alxamdulillah wiilku way imaaday waa baxnay dhaqtara geynay adiga filimboyna la susuurayay daawada bo aa uu darta horta kaniiniyaasha ka hor way fiicneen sida hore ma aheen adi hadda alxamdulillah dhaqtarkii aadi muddo kabacdi waa kasoo wadnay gurigaa la keenay daawooyin hor laa loo soo qoro kuwii hore horto qashinkan ku dhawaa falaasha musqusha ii geen dhah musqusha aanoo ballan aha dheh kaniiniyaashaaneetum ku juri الحمد لله هرتو احلى كل على دوي في عنتي اصحابي سيدي لو قبت انا شي ما نو كنين يا شيدي عنتي ان حد الحمد لله بي عافي ما قبطا حل عوغا وحيري اديا سيدي هور ما هي وفي عند واجي فطي الحمد لله ساك عافي ما دي كسو قعدي
marka idinka asxaabteediida inaa idin sheego wax weliba aan ila sheeg karay aa usoo ducaysi waaye sa horaba aa nagusoo ka xanuunsan aa nagusoo duca jirteen aa mar walba garabkeen uheedeen garabkeen tiin asxaabteedii aad tihiin faamilkeedii aad tihiin alxamdulilah hadda way caafimaad qabtaa asxaabe usoo ducay idinkan inaa usoo ducaysiina rajina calaa kul xal gurigaa la keena alxamdulilah teeda kale waxaa rabay hadal yar inaa dhaho gabar aan waxay iigu soo qortay commentiga youtubekeyga int xitaa maaha gaadhas caasho faarax mams caasho waxaas horta caasho waala laakiini magacii uu darnaa misheegi karay commentiga waxay iigu soo qortay darada maalin waxaa dhahay inaa abaaya iga xanuunsan hooyadii iga xanuunsan iigu soo duceeya sidii markaa dhahay commentiga akrinaya bicause ani commentidiina waa akriyaa qof wali wuxuu isu qor waa arkaa waxay dhahdeen milyuune fartuun mar walba xanuunsada misoo celisaa coronavirus waa ku dhacay cudubillahi mashadarte subxaan allah wallahi qofta saddexaa sideed walaale macaane maxay kaasiitaa miskiintaa dheete oo coronaviruska dhan uu saadiyoosaa bismillah ilaahay cudurkaa inta muslimna kuma rido ilaahayna hanaga wada badbaadiyo bikaase waxaas maba ka cabsan aniga wixii kuu dhacaya kun sanay gaawan yihiin maanta haduu nagu dhaco ama ayada ku dhaco ama qof kale ku dhaco ama qof muslima ama qof ehelkeena uu ku dhaco ma ka cabsanayn bikaas waxaa wax ilaahay kuusoo qorabaya haduu kugu dhicira waawalo uu kugu dhaca haduu kugu dhicirana maba kugu dhacayba maxaa hel marka ayadaa oo aba la yaaban haba waxay xas ku keentay ee kusoo qortay qof dhamo weyn waaye commanti inay soo gashay malyuune fartuun way xanuunsanta la dhahosaa maxaa coronavirus maa ku dhacay maana nooga dhacay sheekada meeshaa ku yaaba jooga wallaahi commentigas markaa akriyay zaida u xumaaday dad alaha caafiya walaasheena gabdho badan se arko kale instagramkeyga facebookey gabdho fanskeena fareen isku lahay ayaa ka dhan waxay dheheen milyuun fartuun alaha caafiya sidoo kale commentigay ugu soo qoreen milyuun abaaya alaha caafiya amiin dhawaantii horta oo ku mahadsan tihiin inti iisoo ducaysiy inta qalbii igu soo ducaysiy intii ila soo hadashaba wiilal ii gabdho waaye bcause gabdho kaligood ma dhihi karo wiililaa ku jiray waa mahadsantiin dhammaantiin laakiin qofkaas oo dhahaayo fartuun waxaas cudur ah maxaa adduunka hal cudur cudurkaas lemaa jiro maxaa maxanuunsan karta miya qandho kale wax kale ma ku dhici karo qofkaas horta garaadkeeda kusiiya xabiibtiina waxaa soo qortid laakiin ilaahi subxaana watacaala wuxuu u qoro fartuun way maraysaa maalinta xab ii bii eed wixii loo qorna way maraysaa haddana alxamdulillah way caafimaad qabtaa laakiin qof dhamo weyn inuu waxaa soo qoro ani miila fiicno bicause adaa kula fiicanya aa soo qorta waxaas inaa soo qorta aa ilaaha idinku dhaaray asxaabi horta idinkaba abini weydinaa qof kale maxaa weydinaa waxaas hadii maanta adoo xanuunsan oo kale ama maba ahanbo waxaas maa ku dhacay qofkii inaa dhahda wax fiican maaha cudurka wuxuu ilaahay wataa wuxuu ilaahay keenay daduu ku dhacay iyona way jiraana laga yaaba bicause soomaaliya ku dhacda waa maqlaaye dad badanaa maqlay hadday ku dhacdana fartuuma u bilaabanaysa haduu anii u dhacno ani maigu bilaaban laakiin qof dhamo weyn inaa waxaa soo qorta wax laga fiican yahay waaye mgo adi markaa waxa qoraysa markino waa loo fikiraa waxaa u fikiri maa iska qortaa iska qortaa le waxaa rati hadalkaa dhehaysid hadalkaa oo qoraysid waxa dhan waa loo soo fikiraa markaa usoo fikirtid usoo fikirtid markaas aa lasoo qoraa maayana waxaa rati mna iska soo qoro caadi iskarig marka qof yahay alxamdulillah anaga wax walbo iimaan aan leenahay muslimiin aan nahay kowde inta qof macnihi oo dhacaya oo iimaan le oo muslime oo islaame oo ilaahay subxaana watacaala qadartiisa aaminsan horta waxaas ma ka cabsanay anagana waxaas ma ka cabsanayno marka adee garaad xumo ku tahay inaa waxaas aa soo qortid halaas intaa soo qoraysid allaha caafiyo waxay kuu tahay mawgidoo sidaqa waaye iskaaga soo sadaqaysataa allaha caafiya walaashaan aba niyada xitaa ka dhahda maskiinta allaha caafiya bicause wallahi bila marka asxaabe gabadha hadalkeeda idin waday xabiibta horta waxa sidaa soo qorto ada ay kula fiican yihiin waa ku mahadsan tahay maadaama aan noo soo qorto wax alooshaada ku jiro aa meesha noogu soo qortay asxaabe videogana waa nagu dheeranaa waa ku mahadsan tahay daawasha videoga aa daawatay like dhash sheer garaynta waa nagu diri kartaa fii sabiilillah waaye lacag la-aan waaye asxaabe muhiimadda waxay ahayd horta inaa gabadhaan aa hadal dhahay ma rabin laakiin waa wax dee aa ceshan waaye bicause ani waa ku xumaada walaa markii waxaas ay iisoo qortay
muhiimada inta usoo galo waxaa waaye walaashiina fartuun inaa usoo ducaysiin inaa usoo ducanaysiin waa ogahay laakiin waan xusuusina inaa usoo ducaysiin qofba videogan gaaro aa usoo ducaysiin ilaaha noo caafiyo ayadana marka gabadhaasna waa ku dheeraa hadalkeeda ma rabin inaan ku jawaabo because inta maba iiga soo qorin commentiga youtubekay kasoo qortay laakiin inta ugu jawaabe inaan daawin inaan inta iga daawato waa laga yaabaa aa iga daawatay laakiin waxaasma ku fiicin qofka bil-aadanka markana haddaa wax u tiri karo niyadda allaha caafiyo ka dhibis wax kale aa ugu darsamin marka asxaabay waa mahadsantii dhammaantiina waxaayaa idiin sheegi rabay walaashiina fartuun inay xanuunsan tahay ay usoo ducaysiin oo usoo ducaynaysiin insha allah insha allah haddana way noo caafimaadaysaa waxaan rajaynaa inay dib niigu soo laabato wayna nii soo laabanaysaa milyuuntii neereed waaye unug unug lee waaye waa isnaqaanaa waa iska seen amaal dhihi jiray insha allah way soo laabanaysaa wayna caafimaadaysaa dhammaantii waa kuma waa mahadsantihiin intuu usoo ducaysa intaad usoo ducee rabtay iyo intuu hore ugu ducaysaabo alxamdulilah dembi dhaaf allah u dhigaa lehnaa xanuunkeeda xoogaa naqs lee ku dhegay gosaacid horta wax manay sheegin kii qubays ahaa laga raacay cunugtaaneed 9 way qubaysanay maanta 12 waa qubaysanaysaa marka qabeyska zaa'idka habeen imaalay qabeysanaysa a qabowgii qabowbaa galay marka qabowg lehaaye aa naqaska ku dhejiya alxamdulillah hadda way fiicanta daawoyinkeeda marka dhawaad inaa caafimaado qubeyska inaa ka reebo musqusha markaa usii socda bud qaata bud inaa tumo ma gelaysaan ku dhaa musqusha haddaa ilaa qabeysata war haddii dee qabeysa waxay ka bacdi malaay iyo diris waayaan ku dhaha ilmo walaala ilmo awood walaalayhi malaay iyo fartuun 9 biyo ku dhex jirtaa qabob wax gidi biyaha waa ana horta qabeyska waa jeclaa laakiin maxay kugu taalaha qabob ma jeclaani haa wax yar markaa jaray bis waa markaa qabeysaay markaa qabeys igu soo dhaca dhaxana igu soo dhacda waana deeyaa bis waa meesha igu dambeyso haddii kale duhurkii aan qabeysana qorxan markay kaar kartaha shaawarkoo karkar ee aan iskuul qabeyso ee waan ka socdaabo marka insha allah asxaabay khalaas arabina idin sheego waan idin sheegay waana mahadsantii dhammaantiina ducadana waa dhankiina asxaabe insha allah fartuun waa idin soo laabanaysaa haddana waxaa idinkaaga sii tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cafwan gabadhaas saa ugu fakale abaaraal noqo haddaa idaawatid laakiin waxaas iska dhaaf okay youtubekay haddaa soo galna u sheeguya xaalahay isoo dhahday wash asxaabta youtubekay ku jirtana waa u sheegooyaa marka asxaabay waa mahadsantihiin